waa nin caan ku ah majaajilada, waxaana kala kulmay mid ka mid ah wadooyinka Jowhar. Aniga oon wax aan ka weydiiyey noloshiisa, sida oo u kala maareeyo xirfadda majaajilada iyo nolosha qoyskiisa. Sis ilaahay ka dhiga ku cunaya, macnaha ximil la cuno dhuuxa laga helaa, laf la cuno waa la iska xuraa, laf la cuno waa la xuraa. Sanka Abola ayuu ku magac dheer yahay, waa nin ay bulshada wada taqaano. Waxyaabaha uu ku caanbaxay waxaa ka mid ah jimicsiga loo sameeyo dadka oo gacmaha uu ka sameeyo. Mararka qaarkoodna maagad cidna oo suku waxyeelin ayuu buu ku sameeyaa. Waxa uu soo daabasho taga caruurta yaryar, dumarka, mararka qaarkoodna oo ku qusliyo. Wallaahi alxamdulillah, horta anigu 20 jir ahaan bilaabay, haddana waxaan guul jiray 59 sanan jiray, 60kii halaa ka dhimo. Halkaasna waa ku moodayba, macnaa aniga wax kaloo marabo malaba, cunuga lama jirka iyo khaan umad ma dhigo. Alxamdulillah, waddanka sidii uu Ilaahay uu iska dhigay uu yaalahay, kaftan la bedelay cayaar ma aha. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, Warbaahinta City, Jowhar.